qofki xiga wuxuu yiri waa Cali Axmed, bro naag hindi ah ayaan rabaa, waayo baari waay ayaa la yiri, ma ahan inay hablaheen ay xun yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, aad baa idiin salaam dhammaantiin, ku soo dhawaada channelka Gamandid. Muddooyinkii ugu dambeeyay channelkan waxaan wax kusoo gudbinayaa qaab presentation ah oo kamerada gadaasheeda ah, balse maanta ugu dambeen waxaan imid kamerada horteeda. Muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay su'aalo aad u badan oo aad iga soo weydiiseen dhanka commentiga iyo weliba meelaha gaarka ee lagala soo xariiray sida WhatsApp-ka, Instagram-ka iyo wixii lamid ah. Su'aalaha waxaa u badan arday iga soo weydiinaya macluumaad ku saabsan Hindiya, waxbarashadeeda, imaashaheeda iyo maadooyinka jaamacadaha laga barto sida cyber security-ga, computer science-ka, engineering-ka iyo wixii lamid ah. Su'aalihiin oo dhan muuqaalkan ayaa isugu keeni doonaa intii aan ka gaari waayana mar kale ayaa muuqaalka soo samayn doonaa. Su'aasha ugu horreysa waxaa isoo weydiiyey Saciid Dhagacade, wuxuu yidhi asalaamu calaykum. Wa calaykum salaam walaal. Wuxuu yidhi waxaan ku weydiinayaa su'aal aan mar hore ku weydiiyey, dabcan inaan arkin ayaa macquul ah, cyber security-ga sanadka iyo semester-ki meeqa ayaa lagu bartaa Hindiya, mise waa imisa qiimaha lagu barto? Marka ugu horreysa Hindiya waxbarashadeeda jaamacadaha semester ahaan looma bixiyo lacagta, waxaa loo bixiyaa sanad ahaan. Sanadkina cyber security-ga programka 3 sano ah oo degree-ga ah waxaa waaye 4,000 ilaa 5,000 inta u dhexeyso. Haddii dollar loo bedelo waa 5,000 ilaa 6,000 oo dollarka Mareykanka. Dabcan waa macquul inaad heshid jaamacada ka raqiisan intaas oo waa la heli karaa, laakiin ugu badnaan average-ka waa intaas. Qofka labaad wuxuu yiri Basit Aadam yarka la yiraahdo, waa ku salaamay saaxib, ma jirtaa jaamacado Hindiya ku yaal oo software engineering-ka online ku bixiya? Way jiraan jaamacado online wax ku bixiyo. Waxaa ka mid ah jaamacad la yiraahdo MKU University, Kalinga University iyo Himalayan University iyo sidoo kale Jaipur National University. Programka 3 sano ah ee online-ka aad ku baraneysid sanadka waxaa ku baran kartaa 26,000 ilaa 45,000 oo lacagta Indiyaanka ah. Markii loo bedelo dollarna waxay noqonaysaa sanadkii lacag 340 ilaa 600 dollar sanadkii. Qofka saddexaad wuxuu yiri software engineering-ka qiimihiisa semesterka waa meeqa? Software engineering-ka wuxuu hoos imaadaa marka hore degree marka la yiraahdo BTech ama BA oo ah Bachelor of Engineering. Sanadku wuxuu noqonayaa 2,400 oo lacagta Indian Rupees-ka ah waa sanadkii. Markii dollar loo bedelo sanadkii waxay noqonaysaa 3,000 oo dollar sanadkii. Waa programka degree-ga ah oo 4 sano ee software engineering-ka. Qofka xiga wuxuu yiri ethical hacking inaan barto ayaan rabaa Hindiya, dhibaato inteen la eg ayaan kala kulmi karaa jaamacadaha iyo magaalada intaba. Marka ugu horreyso, magaalo ahaan markii la dhaho wax dhiba kala ma kulmaysid haddaad tahay qof ajaanib ah, dadka iyo magaaladaba waa aad ayay soo dhaweyntooda u fiican tahay oo wax dhibaata kala ma kulmaysid. Sidoo kale ethical hacking-ka ama cyber security-ga waad heli kartaa programyo oo bachelor degree ah oo aad ku baran kartid. Sidoo kalena haddii aad weysid degree ku saabsan cyber security waxaad baran kartaa IT ama computer science oo major ah oo aad concept-iga IT-ga iyo computer science-ka aad fahmaysid, kadibna skills-kaaga ethical hacking-ka ama cyber security-ga banaanka ayaad ka baran kartaa oo waxaa jira meelo gaar ah oo wax laga barto. Sidaas ayaana fudud badanaa ardaydan ay sameeyaan dadka IT-ga iyo computer science-ka barto. Qofka xiga wuxuu yiri maxay ku kala duwan yihiin computer science iyo computer application, micnaha wuxuu ka wadaa IT. Marka ugu horreysa muuqaal ayaan ka sameeyey, muuqaalkaas hore inaad soo daawatid ayaan kugula talin lahaa, laakiin haddii aan ku dulmaro labadoodaba waa isku mid oo wax badan kuma kala duwano, laakiin computer science-ka wuxuu qaabilsan yahay badanaa programming iyo algorithms iyo waxyaabo lamid ah. Sidoo kale xisaabta ayaa ku badan halka computer application-ka asaga xisaabta ay ku yartahay. Sidoo kale lacagta ay ku kala duwan yihiin oo IT-ga oo computer application ayaa qaalisan halka computer science-ka uu ka raqiisan yahay asaga. Haddii aad ku fiican tahay xisaabta waxaa kugula talin lahaa inaad baratid computer science-ka, haddii aad xisaab aad jecleen oo IT aad rabtid inaad baratidna computer application-ka waa midka lagugu talagala. Qofka xiga wuxuu yiri saaxib, jaamacadda ugu fiican 100% ee computer science bixiso waa tee? Jaamacadaha ugu fiican ee computer science-ka bixiyo waxaa ka mid ah Bharat Institute of Higher Education and Research, VIT oo ah Vellore Institute of Technology, iyo sidoo kale IIT oo ah Indian Institute of Technology. Dabcan jaamacadaha ugu fiican waa kuwaas. Ugu fiican haddaad maqashidna micnaheedu waxay tahay inay ka qaalisan yihiin kuwa kale,
هدي أودي لعكت هذا وأديكن كرتا لكن سلا سلا مد أهو هلي كرتا جامعة رقيصة وأتك برن كرتيد برنامج دو كمبيوتر ساينس كا يوحى لمد أه كمبيوتر ساينس أيام برنا يا أيو يري وحنا هاي سيمستر ون هدان برتو سيدام أقول شقين كرا شقين كا أتكو قبل كرت كمبيوتر ساينس كا وحا كمد أه أبليكيشن أناليست أبليكيشن ديفلوبر أو أب ديفلوبر يعني نكون كرتا سيدو كلا سايبر سيكيورتي أناليست يشقين أدو بدن هدي أو بانت معلومات كوسي سابسن إن هتبرتد جوجل كوات كبار كرتا شقين كمبيوت ساينس كلو قبته هل كاسن وات كيل كرتا معلومات إنت عنك بدن قف كحيق وحوي ورا المجال ده وحكي برتا أنا وحكي كبر هنا أي هندية مجال ده هاي دربات جبل كتلنجانا قف كحيقان وحوي الساحب مهات سند ساحب نلاش أريمه جود إندي نوغو سهران ورا المقال أيان كسمي مقال كاس هراء إندي وحبرشة ديدا نولاشة دا أغا حالي إنها سواد داوت أيان جعلان لها هل كاسنا معلومات بدن أو كنفع أياد كيه لدون تا قفك حيغة وحو يري وها عبد الرساق تاهر ساحب باسبوت إثيوبيان أيان هايستا شهادة سومالي أهن وان ستا ويري معقول من غنسا إنا يقبلان قوضة سفارد ورا الكوم حرنو سفارد باسبورك أهيستيد إيه شهادة إنا إسلاحادان أدوغو باسبور إثيوبيان هايستو شهادة سومالي وهايسان كرتا دب عن سان فيلاي سيداس الأقل جينا دد ويجران باسبور كودا يشهد إيسان إسلهن مركب وحن فيلا أنا وحقبض أكل كل مدونين أي نقادن دونن قف كحيق وحجري عفماد أيان ربا أنا أوي ماذا إنديو عفماد أيان ربا أنا أوي ماذا إنديو يجبر الماش أو في عن أيان وادي كر عفماد مركب جوريس دد بدن أو سومالي هوا بنا أنا مع الجانب أهبا عفماد أوي ماذا إنديو دب عن نوامل عفماد ككوفي عن لكن أنا أنت أن أجهي magaalada aan joogay kaliya ayaan ka warhaya kama siin karin macluumaad dheeraad ah magaalooyin kale laakiin Hyderabad isbitaal waaweyn oo aad u fiican way leedahay caafimaadkana waa ka heli kartaa isbitaal aad u fiican okay qofkii xiga wuxuu yiri waa Cali Axmed bro naag hindi ah ayaan rabaa waayo baari waay ayaa la yiri ma ahan inay hableheen ay xun yihiin waa sax hableheen ma xumo laakiin haddii aad u baahan tahay gabar hindi ah oo baari ah hindi waa iman kartaa dabcan waa heli kartaa sidaan filayn qofka xiga wuxuu yiri oo ah Siciid dhagacad markale ugu badnaan intee ay qaadan kartaa inaan helo fiisaha Hindiya dabcan waa fiisaha waxbarashada proseska fiisaha markii aad gashid waxay kuu qaadanaysaa hal bil inaad proseska fiisaha haddii noqoto in interview lagu la yeesho imtixaan warqada inaad aad keentid waxay qaadanaysaa ugu badnaan hal bil ama wixii ziyada oo raaci karo laakiin marka lagu aqbalo oo waxaaga ay sax noqdaan interviewga aad ku baastid fiisaha inaad hesho aad ayay u fududahay ugu badnaan ama ugu yaraan hal isbuuc iyo wixii la mid ah ayaa ku heli kartaa fiisaha laakiin muhiimaddu waa in lagu aqbalaa oo waxaaga ay sax noqdaan qofka xiga wuxuu yiri ustaad hadii aan rabo inaan noqdo web developer waxaa qasab ah inaan barto computer science jaamacadaha dalka ma laga helaa kuliyad web development marka ugu horeysa ma ahan qasab hadii aad rabto web development inaad baratid inaad degree jaamacad ah u aadid sida computer science iyo IT iyo wixii la mid ah waxaa heli kartaa koorsooyin aad online ka heli karto ayaa jira iyo haddii jiraan meelo gaar ah oo lagu dhigaba in aad heli kartid maadooyinka web developmentiga meelo gaar ah qasabna ma ahan inaad qaadato degree computer science iyo IT wixii lamid ah laakiin haddii aad u baahantahay inaad baratid oo aad ka weysid jaamacadaha waxa kugula talin lahaa online ka inaad ka baratid oo aad isku daydina online ka wax ka dhigatid sababtoo ah online kaba aad ayay u tuuran yihiin qaarkood waa free qaarkood waa raqiis marka waxa kugula talin lahaa inaad online ka isku dayd inaad ka barato web developmentiga waadna ka baran kartaa intaas ayaan ugu gudbay su'aashada qofka xiga wuxuu yiri walaal muddo intee leeg ayay ugu qaadanaysaa inaad noqoto web developer inaad noqoto waxay kugu qaadanaysaa ugu yaraan 6 bilood ilaa ay hal sano su'aalaha aad ay u badan yihiin intaas ayaan ku soo koobayaa inta kale oo ka gaari waayo dabcan muuqaal kale ayaan ka soo sameyn doonaa hadduu ilaahay yiraahdo waa ku maasantahay daawashada muuqaalkan haddii aad janalkan ku xirneed oo ilaa ay hadda aad nala socotay channel-kan aadan wali subscribe saaran waxa kugula talin lahaa inaad subscribe saaratid si ay kuu dhaafin muuqaalo badan hadii aad ku cusub tahay ku soo dhow channel-ka magacaygu waa Maxamed Farxaan channel-ka subscribe saaro muuqaalkan iyo muuqaalo la mid ahba oo aad u tayo badan waad ka heli doontaa halkan sidaan filay muuqaalka duu ku anfacay like saar asxaabtaada danays arrimahaana la sii share garee inta aan ku kulmeyno muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan kaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.